بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتو وعن داود الملبا جوكتان كسو داود قدبة وووين ورقا عن مانتا دين هيمو وحانا كمين نغونا يا يي قوشو كرع على شركي مقدشو كسو إدلادي ودحي مدحوين ياشا دولودة وحبناكا دولودة فدراكي سوماليا إيا مدحوين فرماجو واك قدب كأغو عواقب وين شيزكي دورشي فيلا سوماليا لغو غاري weer culus oo ka dhacay magaalada dhuuse mareeb ee xarunta maamulka galmudugga wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ciidamada dawladda iyo alshabaab ku dhexmaray gobolka Hiiraan maamulka Shabeelle waxa uu ka hadlay wasiir maamulka ka tirsan oo lagu dilay Jawhar qodobadaas ayaa dul istaageyna taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 18ka bisha 9aad ee September sanadku waa 2020 qodobadaas oo faahfaahsan qiyaaray ku soo dhawaada waxaa shalay soo xirmay shirkii u socday madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirkan oo dhowr cusho socday ayaa la doonayay in xal looga gaaro khilaaf hareeray hanaanka doorashooyinka dalka iyo waqtigeeda shirkan ka daba socday shirkii dhuuse mareeb 3 qodobada shirkaasi ka soo baxay ayaa waxaa ka biyadiiday madaxda Jubaland iyo Puntland oo hore u qaaday labada dhinac heshiiska dhuuse mareeb 3 iyo 5 gaartay heshiiska labadaas diideen ayaa markale ku kulmay xamar waxaa la soo sawiray laba kooxood oo isdiidan inkasta oo ay kala badan yihiin wixii 5 gaartay hadii laba booday in 5 la hoggaansado ayay ahayd hase yeesheen waxaa loo rujuucay labada kale ee magnaa kuwa awood dheeraad la siiyay amma aan dhaw madaxweynuhu waxa uu qabaa in iyagu ay guusha raacday waxa ay ku doodayaan dalabaadkii Jubaland iyo Puntland ee ahaa in mark hore ay wasaare la magacaabo marqaatiyal caalami ah la keeno iyo midii ugu muhiimsanayd ee Jubaland in ciidamada dawladda laga soo saaro gobolka Gedo iyadoo la furin ay aqbaleen shirki intaasii waxa ay ku dareen in shirki dhuuse mareeb 3 aan wax macno ah laga bedelin oo toostoosin kaliya lagu sameeyo si odayaasha looga dhigo waji cusub waxay ku doodan in qodobka ugu culus ee farmaajo heesta uu ahaa in wax walba ee soo baxa baarlamaanka la marsiyo si uu sharci u noqdo taasna waa laga yeelay dhinaca kale waxay u arkaan in guushu raacday madaxweynaha Jubaland iyo Puntland waxay ku doodan in lagu qasban yahay wixii hore eber in laga soo qaado oo shirko iyo dood cusub laga bilaabo in la yeelay dalabaadkoodii ah in dhammaan madaxda xubnaha ka dowladaha ay yimaadaan in la dhiso tirada soo xulaysa xildhibaanada ama la dhimo oo laga dhiga 101 oo iyagu ay rabeen in la dhimay goobaha doorashada iyo in la kala diray guddigii doorashada oo mid cusub oo maamulada qayb ka yihiin la magacaabo iyo inay si cad u muujiyaan meesha ay ka maqan yihiin waxa lagu gaari karo doorashadaasi labada dhinac waa gar leeyihiin markii qolo walba muraadaha ay xiran yihiin lagu eego laakiin guusha dhabta ah waxay raacday qaranimada Soomaaliya waxaa si dhab ah u guuleystay madaxbannaanida iyo sharafta Soomaaliya iyo dadkeeda laba qodob oo kala ah kuwaas oo muhiim ah ayaa guushaasi keentay kan ugu muhiimsan ee maanta badbaadiyay sharafka Soomaaliya iyo kan madaxweynaha dalku waa in la isku raacay in go'aanka ugu dambeeyay baarlamaanku yeesho baarlamaanku waa hay'adda ugu sareysa dalka waa matalaha shacabka waa codka dadweynaha waa ilaaliyaha marxaladda dalka iyo dadkiisa isagoo u shiray wixii markaa guddigan loo soo gudbin lahaa ama guddigan ay baarlamaanku gudbin lahaayeen arrinka labaad ee guusha Soomaaliya siisay laakiin ah ahamiyadda koobaad waa in heshiis la gaaray iyadoo aysan ajnabi iyo cid kale goobjoog ka ahayn madasha wadahadalka arrintuna waa muhiim markii la eego wixii la soo maray sawirada murugada iyo fulxumada lahaa ee laga qaadi jiray goobaha shirarka Soomaalida ayaan ka badbaadnay waa lagu baadi goobi karaa hannaanka loo mari lahaa doorasho la isku ogol yahay laakiin wax waxay isku bedeli karaan sikin ama waqti gooban waxaa la filayaa in qodobadan ayna isbedelin oo sida ay yihiin loo fuliyo si markaasi loo cadeeyo in Soomaalidu iyadu ay tashan karto ama go'aan keliya ay gaari karayso shirkii madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowladda xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya filo Soomaaliya ay ku gaarin ayaa laga soo saaray qodobo gaaraya ilaa 15 waxaana qodobka cawaaqibka weyn u noqday uu ahaa in meesha ay ka baxday guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaran qodobka koowaad ee heshiiska ayaa u qoran in dowladda federaalka ay magacaawdo guddi doorasho heer federaal kaas oo kaashanaya guddi doorasho heer dowlad goboleed ah
غضب كان أيام معنيس يا إن جدجا أيه جاي مسح لميري وماشى كبحي هدي ما ذحينه وسنجو عن سنو دبو مجا عبو تعسي واحد جديد يا وعن وصو حلو كان يشيز كما جرتون حتى هدي دبلو مجا عبو جدجا ما يران دون أود بحدو وحنا أود ما عمل كدورة شد الله وذاك دون جدجا أي سو مجا عاب دونا حبنا هدول ده فدرا كسو علي حبنا كان الشيز كده لو سمعت صدق أيها وحى كجري إن جد ما تحب نان الدورشون كقرن كأيه جميان دورشون كسي شيء وحى كهري مد مع مرض قار ما دام جد كان لو ترني إن لو يهيل ما تحتوي الصوماليين الشيز كله قارف إلا الصومالي أيام ذبحين فرماج وحى كجتنا زرين قد ببضن وحنا فليا إن جد كان دوان الصوم كعبر لسكو أفكار طيب ده قال يا ندى على شاب أيها حالي وير علسكو قاضي قرن كديار ده مجاد لو سمعت بع عاصمة دولت قبلات كجل مدوب dagaal la isku adeegsado hub culus ayaa ku dhawaad nus saac ka socday afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee dhuuse mareeb oo qiyaasi 7 km u jira magaalada dagaalka ayaa dhaxmaray dagaalyana ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada ka tirsan Amison garoonka waa Djibouti gacanta ku haya amniga garoonka wararka ugu dambeeyay aan helnay ayaa sheegay in dib ay u laabteen dagaalyanada ka tirsan Al-Shabaab ee soo weeraray ciidamadii ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee dhuuse mareeb sanadkii 2012 ayaa ugu dambeysay Al-Shabaab inay weerar ku toos ah ku soo qaadaan dhuuse mareeb balse xalay ayay ahayd markii ugu dhawaadeen oo weerar ku dhufo ka dhaqaaq ay qaadeen garoonka diyaaradaha waxaa gacanta ku hayay ciidamada isugu jira Djiboutiyan iyo kuwa Ethiopian ah oo halkaas la geeyay tan iyo markii maamulka Ahlus Sunnah wal Jamaa laga saaray magaalada waxaa laga cabsii qabay in shabaabku halka ay ku xoogeystaan dagaalkan oo geystay qasaare isugu jira mishii dhaawac ayaa waxaa saacadihii la soo dhaafay uu ka dhacay deegaan u dhaxeeyay degmooyinka Mataban iyo Maxaas oo ka tirsan Hiiraan dagaalka waxa uu dhaxeeyay laba maleeshiyo balad waxaana la sheegay in uu salka ku hayo isqabqabsi la xeeray dhanka dhulalka isla markaana dagaalkoodu uu yahay mid soo laabtay inta la xaqiijiyay laba qof ayaa ku dhintay halka saddex kan ay ku dhaawacmeen dagaalkan waxa dadka deegaanka ay sheegeen in dagaalku uu si iskiis ah u istaagay isla markaana wali labada maleeshiyo ay iskor fadhiyaan goobii lagu dagaalamay warkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray deegaanka lagu dagaalamay ayaa waxay sheegayaan in saaka halka ay taagantahay xiisadeedu walow aan la saadalin karin goorta uu dib u curan karayo dagaalkan u dhaxeeya maleeshiyo baraadka ayaa si aad ugu soo laabtay deegaanada gobolka Hiiraan ilaa ay haddana xal rasmi ah laga ma gaarin gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Shabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa si kulul uga hadlay dil xalay magaalada Jowhar loogu geystay wasiirka dawladda diinta iyo waqafta Hirshabeelle Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame gudoomiyaha Cismaan Barre ayaa u tacsiyay qoyska iyo helada wasiirka la dilay wuxuuna ugu baaqay xildhibaanada iyo masuuliyiinta kale ee Hirshabeelle inay ka feejignaadaan qatar uga iman kara in waxyeelo loo geysto anigoo ku hadlaya magacayga kan gudoonka magaca xildhibaanka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle shacabka waxaan tacsi tirayaan leh u diraya marxuum Nuur Xaashi Warsame oo ka mid ah xildhibaanka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku xaar gixsad oo ay ku duulan caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar xilli uu ka soo laabtay gudashada waajibaadka alle ee salaadii cisha waxaan tacsida tirayada leh la qaybsanaya qoyska eelada asxaabta iyo dhammaan dowladda Hirshabeelle geeridii xanta lahayd ee ku timid marxuum xildhibaan Nuur Xaashi Warsame waxaan Alla uga baryayaa inuu jarto fardowso hoygiisa ka dhigo ayuu yiri gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Hirshabeelle ugu dambeyn waxaan xildhibaanada iyo masuuliyiinta kale ee dowladda uga digaya in kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee filcaariga ay ka geystaan karaan deegaanada Hirshabeelle inay ka feejignaadaan si qatarahaasi aan loogu waxyeelin ayuu yiri warkii ciyaari waa naga inta hadii aad channelka cusub tahay fadlan helmaamin inaad subscribe saarato nabadgelyo.